السلام عليكم. أنا جاول كيغا وحال لغو نقضي سكولة دي فصحي بعلا غن نقضي طبا دي تانا وحان دوني اينا ندي لوو داهاقو ماركا معرك تا سكولة لغو نقضو يما دامو سند كان بشا سيديداد يتساقالا دا يارتي عصو بنو ايمان ايان وحال لغالا انا وحان اركي intaan idiin sheekeynay baan raa ku istaagi gaadhay waa ka ayaa waxaa shir baa la galaa marka waxa la xaflada caruurta lagu soo dhaweynayo kuwa soo bilaabi doona insha allah iyo waxaasaa la diyaariya isbarashada ugu horeysa ee caruurta iskuulka soo yar eegayaan ayaa la diyaariya marka xafladaasaa noo soo dhow roob bay ku soo daatay xafladaasaa noo soo dhow marka shirkeedii baa la galay iyo sidii loo diyaarin lahaa markaasaa kelmadda meel igaga dhigtay aan doonayo inaan idinla wadaago waxay ahayd markii shirkii la fadhiyey ayaa waxay isku baraarujinayaan way isxasuusinayaan dadkan noo imanaya ama dadkan caruurtan aanu gacanta ku hayno ama caruurta cusub ee noo iman doonta inay noqonayaan haliyeeyadii ay ku dhex jiraan oo noqonayaan halyeeyadii iyo dadkii loo baahnaa markaan anagu gaboono inayna badbaadiyaan sidaa darteed annaguna aanu iminka si fiican ula sii dhaqanno wax fiican u samayno si fiican wax loo baro ma garanaysaa markaasaa waxaan isweydiiyey ilaahu rabbigay oo mar uun sidaa naga dhig soomaali haddaanu nahay oo inteeda waaweyne ay garataa dadkan gacanta ku haysaan ama aa dhasheen ama wax u dhigaysaan ama yaryaree soo kacaya waa haliyeeyadii beri idin badbaadin lahaa badbaadada lagama wado haliyeega kaynu inagu naqaano ee ah ka dhiigga daadiya ee wax dila laakiin waxaa laga wadaa mid siyaasi ahaan wax siyaasad ahaan wax ku badbaadiya waddanka dhisa dadku markay gaboobaan u sameeya meelo ay ku raaxaystaan oo lagu hayo caafimaadka dadka kor u qaada waxaasaa laga wadaa lagama wado haliyeega kay soomaalidu u taqaan intaasaan doonay inaan idinku baraarujiyo ilaahay naga dhigo kuwa ka fikiraa ubadkan inay yihiin haliyeeyadeennii inoo soo kacayay si inaguna aynu markaas si fiican ugu sii dadaalno.